بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت وحد دوني هناك كشوا ابنه سديق يا دورة مهسا فكلك أما كل يده مناسب قوة قف مركب دوني إنه شام عاد يلو كل يدي سي ودوني ها سديق وهي كايا طبعا مركب أرتيد دكتور سرقة بحان وهاي سويدية سؤال بدن قار بدن وحكام بتها شهادة أي السعودية وحيد دنينين يا وحيد دوني يا كخلا مركا حلقة وأنا كنت مع تو مشكلة واحدة دا دور شدي أو هو كم نعوايو تحسنا مروح قارة كرب تلا إنه خبر شدي سي أما كريم من سك خبر شدي سيو ذكره وهم كولا ترينا يا شو كوسو كبينا يا إن هذا هو طورا إن تسوي دي سد سد سؤالات دور شدا مركا دم بابا كو كوت ما يصير سد سؤال ده مهم كهو أو هو يي الدور نسي إنت دور مركا دور نسي كل يد awaye marka hore iswaydiisid horta waxa daraynaysa daraynta iyo qofku wuxuu daraynayo oo qalbigiisa ku jira waxay yihiin inuu qoro waxyaalaha ugu muhiimsan ee uu daraynayo filasha ugu muhiimsan ee uu daraynayo oo isaanay noocyada yihiin oo qoro inuu mar labaad iswaydiiyo haddana su'aasha lafteeda qiimeyntee leeg bay ku leeyihiin waxaana daraynaysa suuqa iyo value-yadooda iyo opportunities ay ku leeyihiin fursad ay leeyihiin intee bay career ka magaalada aad joogtid ama dalka ama adduunka ba guud ahaan ku leeyahay qiime ama dhimaankoodu intuu maraya iyo baahiyadkoodu ma ko markiiba suuqoodu furan yahay ba xamiya mise suuqoodu idan u xidhan yahay waxaa kaloo muhiim ah iswaydiisi awood intee leeg baad u leedahay inaad kulyadaatan ama fakarkan ama digriiga koowaad inaad baran kartid awooddaada intee baad u leedahay sabjeyadee aad garanaysaa ya ku xoran kulyadaatan secondary levelkaaga ma ku fiicnayn mise ma fiicnayn ability aad u leedahay beled bas ka daneynaya ma aha kaliya laakiin wana diin wada oo soo diisa ability aad marka interest ka aya ability ga iyo value go bas su'aasha kobaad ee uu muhiimsan laga jawaabo su'aasha labaad ku muhiim ah way ka jawaabaysaa marka inta ay eegtin kulliyadana dooratay mustaqbalka kulliyad noo ah kulliyadaha qaar waxa laga yaabaa waqti inay leeyihiin waqtina aan soo mustaqbalka inaad dorsatid oo consulting bina kala sameysid dad u helka kulliyadana dooratay mustaqbalka waa sidee halay kulliyada qaar inay shaqo gaar ah oo cid gaar u xiran yihiin ama dibadda ka timaada oo kale ku xiran yihiin yaadna waqtigoodu ay wadamaadaan yaadna kulliyadaha ayaa muhiim waa mustaqbalka kulliyadda mustaqbalka sii soconaysa mise kulliyadaha kulliyadaha qaar baa dee waqtigoodu u dhamaanaya ama laga gudbiyaabaya marka kulliyadana kulliyad mustaqbal leh ma tahay aad dooranaysid su'aasha saddexaad ee ka jawaabaysid waxa weeye waxa la yidhaahdo yaa kulliyadda bixinaya yaa professional kulliyadda bixinaya هوي هكي كهلسا تشوديسد دار كوديس هكيلسا مش دي بدي سكيلسا يا ستا سؤال نور جوابتي وانا بقى اكو صاير بحايا هلكي يا دوريسد اي وحي اد سعوت ان شاء الله برنامج كان او كلام او فر بدن هلكا سجيدين دونا ادو ما سنتين السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.